السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالي قواعد السلامي مركل يوم مقال كلو عسوه بيني ما وناكسن سودو هذا أصحابي حتى بقى عاو محن وضع عاو حن وضع ليش قلين آد وناكسن قبلها ولالي هي قاح إن دا أذي دا أه أما كو يرير إي هادو قو سنة يا أه حدو الله إدمو أيان ترى وضع إن شاء الله لبك كليب أو يرير أو مدول باه وسامين تي سلي هنا وأنا أقول إن شاء الله مركان كلية سامير إيو ليه هاي إن مد دبوا كترجمة هو واحد دبوا وقف كل عين مد ندى وقف يعني أسوق الدين كإلهي نفهمي آيد إلهي إيو وح إشي جي سنة ما عرفت رميسن حدنا لقيا بي إن نيتشاب إيو مروج إيو وح قفتن كلا كل عيسن كل عين مركا سود وذول عليه كقالجا هرت إنت أنا وح كلا أنا سيجي لهدو الله إدمه كليبيدا إذن لو ذاقة أيام كانت كليبيدا أصدقي ستان آيات وحوال باسي أسعودا فهم الدونتان إن شاء الله مركز سورد وهذا داوة شوعا أورك بضن وفائدو اللي هي سيدة دومرك إيجا حقود أورا السدان رجنا وين إيجا حقود إيرا السدان أي أفرت إيجور السدان مرك إن لديدو أو قبدا لو إرق لو ديدو أفر إني قرصدان وحاس ما في عانو دومر وحادي لاني قرق فصحة أو قراد إن أفر تقرصدو إنا ما عالو بنيك ما بيكيس آه بربار تيد إيه ديكو مقان تايو إنتي جرت إيه حا أصوات ده هذين هدهدو ولو في عاية نيكا إلاي أفر ربني يي ها قرصدو كلا يحد فراك كي قادة سقاشا نيكا هوردينينا يعني ها عدادينينا نيكا ركا لما عداديو إلهي أفر بني خضر وقرصنا ضر وإسكدا فصحر وآه مرك أنا كنت أجر سنة إنك إني أفر قرصان مرة ولا بقى كنت دالة أفر تحر الهين يعني إيش نقصنين إيش نكن يجيبين يعني وحباء كعب سنة رجوا حركة وطمر كلا كعب سنة حاسك كلا كعب سنة يو هعب سنة إلهي أفر كوبني قبل أن أشيك إنا يعني مرك هرجع قبل أن قرصني سمارته وحأش إن معقول آه إني قاركين حساسي وذان oo dhahan in maxay leedahay gabadhan runtii gabadhan anigu waxaan leeyahay ma sha Allah horta qofka markuu diinta fahmo aayada ilaahayna uu fahmo yaani waxba lama aha waxaas inaad adigu naarto ninka naagu diido iyo inaad maaragta lagu yiraa iska dhaaf maaragta ninka hadaba bursan iyo qofku bilaadanka markuu maaragta diintu ay dhacdo oo macnihiisa uu fahmo inkastoo masaarku diin iyo diin la'aanba uu u kala daran yahay run ahaantii qofka bilaadanka sida aan lagu beera ay tahay qof hadduu aqeedo iyo aayad cilis leeyahay in haba masayre wuxuu noqonayaa qof normal ah laakiin hadduu san maaragtay aqliyeen dhaan ninkaan ahayn uu san lahayn uu isku maaragtay uu isku tartara asaga dhasa kale noqonayaa marka gabadha anuu hadda maaragtay ismilihi macnaha waxyaabaha qaar dadka qaar aan arkay iyo hadda gabadha aan soo wado kale qofka bilaadanka dhib muruu ku dhac waa ka dareemi kartaa markuu dhib ku dhaco waa ka dareemi kartaa hadda gabadha iyo soo wada ma ahan gabar kale waa gabadhii maalig aan soo gudbinayay inta la furay ilmaha laga qaatay cunugeeda baadiye oo rafaad iyo haraad ugu dhimanayo waaye kaliib qayb kale ayay maaratay u soo daayay isla qofkii gabadha ka soo duubay iyana ka soo qaatay marka gabadha markaad fiirsato oo aad yacni si degan u fiirsato waxaad dareemi kartaa in dhaamish gaaray oo yacni wixii ay markii hore la kulantay iyadoo walaaca oo xanuunsanaysa ayuu naaguursaday markaasay yacni masaar ku dhufan gaartay wixii qac ayaa gaartay markii qac baa ka yeertay qofka noocaas maanta hadduu naaguurs iyo nin wax duu maqlo uma dulqaadan karo laakiin gabadhan maasha allah waana gabar aayadda rabbi uu sheegay fahansan dabcan wax niyad jabiyay iyo dhibaatan aan la kulmin maasha allah marka allah u siyaadsho in laga soo horjeestana maba ahaanba qofka bilaadanka uu yeelan karaa dabci iyo dabeecad ilaahay ku abuuray laakiin aayad ilaahay soo dejiyay oo qofkan ilaahay u soo dejiyay in sagaashanka la yiraahdo aayad ilaahay la inkiro waa horta wax laga fiican yahay oo aan wanaagsanayn laakiin ragga qaarkood aada u fara badan ayaa waxay geysteen dhibaato noocaas in oo laga cararo inuu ninka naag la guursado ama inaan nin naag la guursato ama inaan naag naag maq la weeyso in laga cararo maxaa keenay waxaa keenay ragga qaarkood si hadaba gabadhaan dhibaatada u geysto kale bal iyadana waxay raan daawano markii sidii dhacday cunugii meesha ku hadhay aan eri aabihii baan la xiriiray markaas waxaan ku dhahay walaalo aabbatay ama hooyahay way dhacday hadda gabadheena ilaahigana siiya naga qaatay alxamdulilaah
مدام أنا جا كلا تقني وحي قلده هو دعي إن كي يكاجي واحد نبى أنا يسك كيسار وحاس كدة يي مركي أنا المهم يسكو كان صدا هستو سين إن سين كوري إن يعني إن يجت يعمل كوه هاد يجو وحودها مركة إن ويهوي أنت يلا بذاك وحن رأي أنا وحن بحنا يعنوكي حاجة ترى يكن إن أشكو هستو هدارتيت إن مش هذا جوك أنا جا مش أنا كنا لنا المهيج كليا عن هستو إيه أقوله إن سولفته قلت كده عنا واحد عنا أو يعني إسكيلو إلين المها أنا وحلب لو لو بكرة ويهوي وكسف كرايا ما تكتب حودا هاي إن ما أبغى ذكره إن أنا أسكت صلاة وأنا ما أبغى ذكره وياه شلي وحنكو كلا تجني عيالو ماشي إيه مركز كلها وتن أذاع السنة ها أنا عصف ذي تعرورتي إنه بتبادل علاج إن عرورت استرتت إن يعني أسيج حالة أقوى ما هين لكن الما استرتت أحبي إنا إن سو إسكو سو عشت إلان إسكو إن إسكو هاللي ملهين إسكو وإسكو وعي عنو جاسي كان إسكو هست على هاي ووالدي مركز حاس كل مولها ها حاس ولا هاي أنا مركز إن حاس ولو جورس ده مركز عن سوق التجيني ده ولا سوق قبي ها كبر وقبي مركز أنا نودي شغنو عن نودي نول هاي أورير جورس ده خير كي مركو كورسيدة مركة وتراي مكرت عضو مركة حب هيهن تحت البطن مركة لالا كورسيدة وحب هي يعني مسكح ضاضة وتراي مكرت عم سير كواح لسكون لسكون رذا معهن وقفت وقف بالعادن كان جرك بالعادن ككذا الله نواه هاي لو عقب ضاضة مركة شو لك يقول أنت مركز een wa masirkas iyo walaac ma sahlana inay gabar u tiraahdo ninkii furay ama ninkii ay dhibaato kala tageen asagoon isagu soo raadsan inay inta maanta u timaado ay tiraahdo walaal waan isku noqono wax sahal horta ma ahan wax sahlan horta ma ahan balse dib walba oo gaaray iyo wax walba oo gaaray markii ilmaheedii rafaad iyo dhibaato ku weysay ayay wixii istiri si aad cunugii kale u hesho wixii tirwaan waayay wa maqleysan waa la ii diiday inaan soo wato wiilkii oo aan kii kale ku haysto isku haysto labadooda waa la ii diiday bay tiri hooyo waaye wixii istiri beri ka maal isagana raad u dhiman doona taasaa wixii igu kaliftay anigoon jeclayn inaan ninkii ku noqdo oo aan ilaahdo inta waco walaalow aan isku noqono labadii cunno aan isku haysto wixii istirdaa isku imaatiin oo labadiinna ma aragta xariir idin dhex maro mar kale isku soo noqotiin waxaa kuu suurtagal in ilmaha ay isku hesho maadaama loo diiday hooyo walba oo ilmaha lagu furo anigu waxaan kula talinayaa afkan ilaahii jeexay wuxuu u jeexaa wixii uu asoo ku shubi lahaa irsaaqda ilaahay baa qoray ilmahaaga adoo heysta ha kaa dhintaan haddii qadarta dee waa gooni oo waa la idinkala geynayaa laakiin weligaaya allaha ku fududa in ilmahaaga inta lagu furo aad iska dhiibta ma aad istiraahdo duruuf iyo wax aan sameey ma garanayo ilaahii uuntay wixii uu siin lahaa oo u qadar ilmahaas way helayaan ma weynayaan laakiin markaad haysato murug iyo rafaad iyo dhib kuma jiraysid ilaahu maa la daala dhacdid maad dadka dharka usoo dhaqdid maad meelaha usoo xaxaaqdid maad tilmaantaas ku heshid ood ilmahaaga wax ku siisato waxaad ku siixanaysaa nolol yar oo degan laakiin markaad ilmahaagii geyso meel cid iyo ciirsala ah telefoon aan lahayn aada sahal ku gaarayn intaa geyso ilmahaagii adiguna aada meel kale ka fog tagto murug iyo istaraas iyo dhibaato marna kama dhammaanaysid gabdhaha dhallinyarada waxaan kula talinayaa laba shay waa kuwa hadda guursanaya intaan gabdhahaas u gudbo horta labadan gabdhood hadda waa wada daawateen midna waa mid dhib soo gaaray oo dhibaato ay ka muuqato oo yacni iyada dhadhibkii gaaray aad ka fahmi karto midna wixii tiraga waxaan kula talinaya inay afarta xiray afarta ay guursadaan horta ilaahay inuu diinka fahansiiyeyna way dhici kartaa mid kalena way dhici kartaa gabadhaas kale
waxaa jira qofka markuu waxaan uu soo maro dad badan waxaa jira waxaan tii soo maraan yacni experience ka qaato oo caadi iska noqdo oo nolosha normaliga qofki in naag la qabo oo uu keliya iska nafiso oo laga maqnaado ee yacni jawi aada u qurux badan la tahay. Dad badanna waxay ku leeyihiin doqon baa tahay, damiir melihid, laakiin aniga ruuxadeedu waxaan raacsanahay inuu ninku naaguursado kaa maqnaado aa waqti ka qaadato uu kaa maqan yahay waa wax aada u fiican oo maasha allah ah. Adinkoo isku xiisteen ama adinkoo maaragtay aanba habeen isku soo agtoosiina isku imaatiin waa okay, laakiin qof habeen walba kusoo hortaagan aanan kala nafiseynin aanan waad waqti kala qaadanaynin ma qurux badna aniguna sidan aaminsanahay. Balse in gabdhaha saas loo galo oo ilmahoodii iyo iyaga la kala qaado oo la kala fogeeyo oo mashriq iyo maqrib la kala geeyo ee haddana uu isuu ilmihii haysanaynin intuu meel waayeel qof waayeelaho meel cidlaho duura joogta u geeyo iskaga dhaqaaqo, habarsi dhashi looma dhaam inaan ilmaha laga qaadin oo qofka calafku waa dhammaan karaa. Wax kasta oo kugu imaada inaad ilmahaaga ka qaadin hooyadu ayaan kugula talinayaa. Hooyo walbana waxaan kula talinaya inaysa ilmaheeda dheeldheer aysa ku dhiibin, si fududna aysan uga bixin, ayna ku kalsoonaato oo yaqiin ku qabto allihii shalay uuntay afkoodana jeexay inuu ku shubaayo wixii uu ku shubal inuu keenaayo inuun ugu talagal meesha jigamin yahay ku siinaayo taasa ogaato. Labada marka gabdhahan kula talinaa waxay tahay waxaa jirto gabar iyadoo da-yar inta la guursaday guur soo martay guurka markay soo martay uu guuri ka burburay waa da-yar, hadda waxaa laga yaaba in 20 sano aysan gaarin ee la furay. Beri ka maalin nin ayaa maaragtay ay helaysaa kale, waxaa ceeb la noqonaysa inay tiraahdo ninaan soo maray. Inta badan guur aan la ogeyn iyo waxyaaba noocaas inay gasho gabadha laga yaabo oo inta laga aqli badiyo odbasiro iyo waxyaaba noocaasa iyo waskuursanayna inta layiro laga aqli badiyo haddana banaanka lagu furo. Beri ka maalin ninay isbaranayaan, ninkii waxay kala baqaysaa inay tiraahdo aniga ninaan soo maray ama guuraan soo maray, waa u qarinaysaa. Markaasa maalintii la isguursado ayaa waxaa dhaceysa ama fadeexad ama dhibaato ayaa dhaceyso. Hadda waxaan daawanayay gabar yar oo maalmahan runtii gabadhaas dhowr maar ayaa dhowr qof oo kala duwanaa qof mar u wareystay, laakiin hadda markaan dambooni haddaan dhegeysanayay waxay ka hadlaysa qof xiriir iyo jacayl u dhex maray laakiin markaas kale dhibaato loo geystay waxaaba noocaasi ka hadli jirtay. Waxay ka hadlaysa marka nin ay isguursadeen, macnaha isma guursana, nin ay isjeclaadeen, isla shuka, isla socdeen, ay aada u jeclaatay, ee marka uu arkay inay gabadhii aada u jeceshahay shalan ay u sheegtay dabcan ay tiri waxaan hay gabar guur soo martay, gabar dhibaato soo martay, gabar saana. Markii uu arkay inay ka daba dhacday indhihiisa, indhaheeda yacni indhihiisa waxaan aysan qabeyn markuu arkay ayuu yidhi waxaanba rabaaba inaan xiriirkeena walaaltinimo u bedelno, inaan walaaltinimo u bedelno ayaanba rabaa. Niyajabki ay qaaday gabadhaas way qarxi gaatirnahaantii, waxay tiri wax walba uu yidhaaha samayn waan samayn jiray bay tiri, waan hee waan samayn jiray. Marka gabar adigoon ahayn oo garoob ah ayaad nin baratay karti iyo maaragtay dadnimo iyo mowqif aadle intaba kugu yimaado saaran ahay iyo saaran iyo saaran ah saaxib dhegeyso. Aniga gabar guur soo marta hada sida ugu rabta welcam soo dhawaadaad igu rabin hore u soco dheh, haye hore u soco dheh, yacni asagoo sidaas aad tahay kugu raba sheekadiinu ha dhammaato, guri badaad islagelaysaanba biri oos guursanaysaan saas hay kugu dhammaato. Maxaaba biri keena inaan shala lahaay ugu qaatay intiibu maarata hadda ugu fahay oo maarata ugu nacaayaa sida maxaa keenaya wada cabd adinku soo iskula socotiin meeshaa tagid isla taga, haye gabdhaha yararka iyagana soo koraaya, ninaad maanta shukaansanaysa oo aada guursanaysaa lacala hadduu ku yira ninkaasu naagan qabaa sida gabdhaha qaar hadda ku dhacday beri ka maalin ka digtoonaaw haddii beri ka maalin aadan lahayn waxaa layidhi ama adkayso ama afeefar ama adkayso dambaa la dhahay. Haddii beri ka maalin aada warkeeni doonto oo aada dhihi doonto ninkan shala wuu iqiyaa misaanu u yeelay, niman badan oo waxaa jira gabdhihii shukaansanaya ay u sheegeen nimankii guursanaya aniga xaasaan leeyahay ilmaan leeyahay la yidhi saas lagu guursaday. Markay wax yar isqabaan
waxay arkeen ninkiyooda cidi kale aadaya ayada samkaas isku kaceysa dadka xuyu sheekeyna way iga qariyay aniga naag inuu qabay imuu sa sheegin sidan ayuu ahaa maalinkaasi waxay isku dayay inay guriga dhisnaa shalay ay kala haatus inta kala haatin karto nimanka qaarna dee lama kala haati kara guryahooda qaarna buuq iyo barbaramkii u dul qaadan waayaan ama kii dambe aduma ama kii hore adumaaya haddii marka beri ka maalin aadan noqon naag fadhida oo shal ninka saad ku raacday aad ku haysanaynin walaale macaane qof madax bannaan oo duurkaas jooga raadso haddaba ha isku soo lugoynin nin xaas leh beri wuu isiray iyo saar u yeelay iyo been u ii sheegay aada rabitaanka ayuu kaatan badinin inda sarcaad uusa kugu dhicin ninka ama xooluu haysta ama waa nin qurbad yuusa ku sirin naag iyo xaasaa ka dambeeya nolol reality ha ka dambeyso beri ka maal markuu toddoba beri kula joogana wuxuu kuu bilaabay inuu xaaskiis kale aado inuu adiga kuu yimaado haddaad dul qaadan karin marka ha soo gelin haas indhatirin hanas dhigatirin gabdho badan nolosha saxda ay u jeedan way iska indhatiraan iyagoo aan ku dul qaadan karin oo aan beri ku joogi karin ayay marka hore iska indhatiraan oy waxay leeyihiin mabal ii sheegin inuu ninkan xaasra ama inuu naaglaha iga qariyay kaama uusan qarin qaarkood waxaa ilmahoodii naagahooda sheega naagan qabaa intaas cunug iyo heedaa sheega beri ka maalina laleeyay ima uusan sheegin wuu iga qariyay nolol qiyaali ah ku noolaanin waxaa fiican nolol buuq iyo stress aan lahay inaad gasho haddii aadba nolol gelaysaba nolol marka qiyaali aha gelin inta badanna waxa maaragtay keena in laysku mashquulo in ninkan telefoonkiisa maanta la daba socdo in maaragtay maanta dhan la yiraa hagee kusoo daaday in la yiraa maanta dhan yaa la hadlaysay waxaasoo dhan waa camal la-aan qofku hadduu camal leeyahay uu dantiisa yaqaano ma ku mashquulaayo mana dayaayo time iyo janis uu ku baxsho waxaasna maba u haayaba sharafna waxa ah qofku inuusan qof kale ku mashquulin haddaad aragtay naa qof nin iyo naag isku mashquulaaya yacni midaan kalsooni qabin kalsooni qofka haddaad aragtay inuu qof ku mashquulo uu maantana qofkan daba socdo wax kalsooni iskuma qabo kalsooni waxa ah inuu qofku dantiisa raacdo inuu tiisa ogyahay inuusan qofkan iyo shu-uunihiisa uusan gelin khalaas markaasaas tiraadada waxay dhihi doonaa ma ninka inay iqaba ayaan shu-uuntiisa geli weynayaa shu-uunta dee kaala dhexeysa waa gooni laakiin bannaankaas shaqada iyo waxa uu ku maqan yahay haddaad maantana saa u daba raadiso soo waqti lumis maahan soo hee waqti lumis maahan dadka taleefanada baara ee maanta dhadhahaya taleefankan yaawaa kusoo wacay kan yaawaay kan yaawaay waxaan idin leeyahay camal aana idin heesee camal yeesha camal yeesha shaqadiina iyo gurigiina iyo ilmihiina iyo dantiina iyo adinka waxaa idinka goonida ah yacni ku mashquula telefoonka qofkan telefoonkiisa xor uu yahay adinkaaga in la baara ma rabtid in la fiirsho ma rabtid in maanta dhan la yidhaa telefoonka yaa soo wacay yaa la hadlays in lagu yidhaa ma rabtid ma fahanteen walaalahayga qaaliga waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan ilaahay subxaana watacaala kuwo adduunkoodana qabsado aakhiradan ilu allaha naga dhigo isku mashquulkan isku daba socodkan iyo waxaa maanta dhan laisdaba dhigaayo waxaan oo dhan maxaa keenay gabadhay soo wacday gabadhaas wixii tiri waxaan jeclaa nin laba naa qabo laba naagu ayaa hal maahan labo ayuu qabaa waan jeclahay haye beri ka maalin maxaan la kulmi karaa haddaan guursado aniga war maba u dadaboolinba waxaad la kulmi waas ogtahe ninka ama guursama isaga tagaa aqli adaa leh maxaa dhaca nin laba naa qaba jaanisku adig kuu haya wuxuu yahay laba naaguu leeyahay ilmou haystaa oo intaas naagb intaas cunugay leedahay yacni haddaad rabto nin jaanisku siiyo oo aa time la qaadato oo waqti kugu baxsha nin banaanka joogo free ah raadso haddii kale habeenkii lagu soo dhacana sugo markii lagaa mashquulona iska aamus aday kuu taalaa marka dee banaankaas ilaahay hadii lakala maro oo qof walba qof dhigiisa u raadsado maxaa halaabaaya haddaad adigu damiir leedahay oo damiirkaaga oo dantaada aad fiirso karto oo aada xilligaaga sugo karto oo aada noqon karto naag shalay cid meel degan u timid maantana martinimadeeda ku qurux badan dhib ma lahan waa okay marka qofna mataa gareynayo oo qofan ugu danleya warkaa ma jira laakiin waxyaabaha qaar markaan la yaabo adoo rabo inaad nolol qurux badan aada samaysato inaad buuq iyo burba dhexda ugu dhacdo waa dhibaato ma fiicna marka beri ka maal nolosha aada gelaydo nolol aad ku faraxsan tahay ood ku degan tahay noqoto ma aynaad adigu burbadan iyo buuq isgelisaa ma ahan run ahaanta mana wanaagsana hadda ka horan ogay gabar guursatay nin xaas iyo caruur leh
وليبا حاس كاس حاس وين الما بدن وين له أيو جورسدي إن وحو أهم كنن أسو وين الما دلالي أيو أهانين كاسي أو أن جرانت مارت كل ده قف مكو جرانت الما كل دلو إنه كنا قف كلو جورسدي إنه وحاس حوالا إنه الما بدن كرش حوالا معها لكن قف مكو أسو وين أو هير أنتو سمعت الما دلال أسو وين نو وين الما آدو وتشعل على آدو كينها جواردي وحير كدبة ninkii waxa ilaada reerkaas uu ku mashquulsan yahay reerkaas sagaashan ku sii jeeda anaga xaq ma leh nimiya aas waxaan dhigi jirto anaga dhin adiga dhe shalom ka duursan ninka maad uu naga yahas leeyahay maad ogeyn miya dadaga xaq baan leeyahay xaqaagu ku imaana habeenkaaga laakiin aad waxa ku sii socodaba haddii aad ruddi u socdaas oo dhibaato iyo mashquul ma aha iyo barbaro aad u iskirisay marka walaalayga qaaliga madaxanuunka farabad in la doontana waa qalad oo qofku uu ku mashquulo yani wax aan shaqadiisa ahayn marka hore dadka fiirso weeso lacala ay sheekadu dhacdo ilaah ku qadaro marka dambe gurigaaga dhab dhaho naag edeb laho meel fadhiiso maasha Allah anqo hadii lacala gurigaaga u ka dumo oo ninka aqal tagtaan ilmahaaga ha iska dayicin ha iska daadin ha iska daadin oo ilmahaaga iska dayicin dhibaato iyo bir ka maalin shalay iyo qoomam iyo isku ku dhicin hadii hada kor kugu dhacdeena falankeeda gal ilmahaaga intii nolol ay nool yihiin oo maanta dhibaato waaweyn aysan isku dhicin inaad isku raadsato inaad ugu yaraan meesha ay joogto joogan aad tagi karto aad soo booqan karto aad soo arki karto falankeeda gal dhaqaale iyo waxba rabtaa ay haye hadii adigu garoob haduu iska joognin aadan hesho ha isku qarin saacaday aniga naag saasan saaxiib yaa haddii ugu soo raaciya dad hadii kalena banaanka haye nin baad shukaansanaysaa adoo gabadh dhalinyaro ah laba naag u qaba ama naag u qaba madax xanuun iyo problem iyo buuq hadoonan hada adigu yani aad leedahay damiirka noocaas ah oo aad waa gooni dhagada bari ka maala dhigi doonto saamaxay tahay isaan maxaa lii yila ininka anigu iyo saa iyo adigu ma riitaba ha isku qaadan inaad tahay mar la arag oo tii hore la naca oo adaar ugu mashquula marna ha is dhihin ninkan naagta isla soo jabeen soo jamhadeeyeen laga yaabo inay faaris ku soo guursadeen ay jacayl isku soo guursadeen ay macquul tahay oo la isku soo darin oo owlaad isku haayo adiga lagama jeclee ha iska dhaadhicin inaa istiraahdo maanta gabar yaraa tahay adiga wax walba majaraha u haayo ninkan inaan leejaan kuli leejiyo guri ku cishtaan rabaa biri ha iska dhaadhicin madaxan iyo waalinaya kugu dhicin marka walaalayga qaalin hadlay meelba joogtaan habeenimo wanaagsan qisooyina noo soo wada insha allah cajiib ah oo idinku la yaabi doontiin haduu alla idmo marka like chat commentiga waa xaqiina fiirada quruxda badana waa xaqiina gabadha miskiinta ilmaheeda yar dhibaatooyinka kasoo gaartay ayadana aad u jeedeen dhibaato soo gaartay u duceeyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala qalbigeed u dajiyo ilmiheeda samar jamiil ka siiyo inuu ilaahay ilmaheeda yarka isugu keenay hooyo meel ku wada quutan ay noqdaan rabbi weydiiyo insha allah waxa la meel mujoogta minna wanaagsan assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.